الله الرحمن الرحيم كلن تو عنا ونعكسن دا وضيع الواحد كسر واتن وروح حدر هجودي سيد بدي سبها بين كان عاون نعكسو قري ودين كسو قد بنو تلفيش كمال حبنا نه بولش تي في حرمتي سمعالة درجيسة دا وضيع الورق واحد نيسو تين دوناني جو عبد شكور هيب محمدا دا وضيع الواحد كسر واتن قضبة وقضى كرال الورق كينن هبين كان عاوا dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa maalintii labaad wado olole ay ku baneenayso jidadka wadnaha ee magaalada Hargeysa gudoomiyaha golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland ahna gudoomiyaha ururka siyaasadeedka wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaah Cabdiraxmaan Cirro ayaa maanta soo gabagabeeyay maareejtan 3 maalmood ka socday hoteelka Maasoor ee magaalada Hargeysa maareejtan oo ay soo bandhigay shirkadda KMC haween laga daweynayo xanuunka fistula ama isku furanka ayaa maanta loo sameeyay xaflad soo gootin ah oo ka dhacday cisbitaalka fistula ee magaalada Buurama dadan in odaya oo ku sugan magaalada Buurama oo dhawaanaan xanuunsanay ayaa laga deerinayaa taawadayaal wararka nigaayna Soomaaliyana waxa kamida xarakada al shabaab ayaa buunta ka dhistay magaalada Afgooye xariga maanta ka jirtay ciidamada amsam ee ka howlgalo magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay dhawaan la wareegi doonaan meelaha ku sugan ciidamada waddanka Itoobiya. Dawadiyal kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaran warkeenan habeenkan caawa. Dawadiyal imikana waxa aad ku soo dhawaataan isaga iyo fidsan. Dhowsee magaalada Hargeysa ayaa maalintii labaad wada howlgal ay ku balaarinayso wadada wadnaha ee magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo joogay wariye Maxamed Jaciir. Hawlgalkii ay dawladda hoose ku baneynaysay wadada hareereed ayaa maalintii labaad ay ka fulisay wadada wadnaha ee caasimadda ee horumarta madaxtooyada. Dawladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa maalintii labaad ka rartay dadka shicibka ee degan wadada hareereed iyagoo u adeegsanaya cagaf-cagafyada ay leedahay dawladda hoose iyo waliba ciidanka booliska. Dadka rayidka laga raray wadooyinka ayaa si sharci darro ah iyagoo ugu ganacsada hareeraha wadooyinka. Dadkan ayaa iyagu ah dad ay kala soo bixi jireen nolol maalmeedkooda meheradaha ay ku haystaan agagaarka wadooyinka. Waxayna dawladda hoose ee magaalada Hargeysa talaabadan ku tilmaamtay mid ay ku hagaajinayso bilicda caasimadda. Haddaba maayirka caasimadda Hargeysa injineer Xuseen Maxamuud Jaciir ayaa madasha ay ka socotay hawlgalkaasi isagu ka qayb qaadanayay ayaa mar aanu wax ka weydiinay dadkan goobahan ay ka rareen meesha ay ugu tala galeen in ay dajiyaan ayaa waxa uu yiri. Waxaan booliska magaalada insa habaqlay loo degay oo dhismayaashii rasmiga ahaa buulal iyo sandaqada la hor dhigay taasoo ay caado xun noqotay. Marka wixii baanu ka safaynaa waxaan doonaa labada guri ee iska soo jeeda iyo wadada inaan wax u dhaxayn. Haddii buul noqoto, haddii noqoto sandaqad lama ogola, wax la wixii bilaa xumi keenaya magaalada ee aan sharci ahayn oo dhan waa laga qaadaya. Dad dariiq ku ganacsan karaan ma jiraan. Dadku waa inay isbasbiyaan oo ay meelaha meel ku habboon ay galaan oo nadaafadeedii leh hygiene-teedii leh. Haddii kale waxa weyn nadaafad darro ayay noqonaysaa iyo security darro. Imika buulka habeenkii wax jooga ma maqaano. Buuliski garan maayo, cid garan mayso, cid kastaa way geli kartaa buulka. Waxa kale oo isna halkaas ka hadlay xildhibaanacna oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada oo isna halkaas ka hadlay hawlgalkaas ay ka fulinayeen dawladda hoose. Waxaanu yiri wada dhici magaalada oo taay markaa waa ka shaaray waa ka shaarayno saan weyn ugu daabaan leena hadii barti lagu soo noqonayo hal iska daayo laakiin way isa abadan looga dhiga oo la shaaraca si fiican loo hagaajiyo. Dadkana dawladda hoose waxay ugu talagashay meel bay ugu talagashay dawladda hoosbeel ugu talagashay in loo xiro marka halkaas uba la sugayaa uu markay loo hagaajiyo meel laba meelood baa lagu talagalay marka insha Allah halkaas. Si kastaba ha ahaatee hawlgalkani ay dawladda hoose ka fulinaysay agagaarka wadooyinka ayaa ah mid aan hore looga arag dawladda hoose. Maxamed Jaciir Axmed, Fulsha TV, magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland ahna gudoomiyaha ururka siyaasadeedka wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaah Cabdiraxmaan Cirro ayaa maanta soo gabagabeeyay maharajaan 3 cishe ka socday hotel Mansoor oo ay soo qabatay shirkadda KMC. Bandhiggan maharajaanka ah oo muddo 3 maalmood ka socday hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa xiriirkii maanta waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaah Cabdiraxmaan Cirro, wiilka kalluumeysiga ee kheyraadka badda Cabdullaahi Geertire,
الشيخ الحجين تاولا أقول يقولين لحالي عبد الصعيخ ما يرتع عاشمة دعني سيد شنا بسعير يدل وينك لو أدو ترابيضان وحنكهر لي قدوميا قراء وكيلة السومالي لان عبد الرحمن محمد عبد الله عبد الرحمن عرف وحاو أمانو شوتي هي الشركة دا KMC لذلك يقول ترطاين بان بقيو قعص بلشة السومالي لانو سميسو وحانا هذا الذي سيكبدها قدوميا قراء وكيلة وحكى لو كهر لي ما يركع عاصمة دهر جيزين تينار تغير وحا هوان بليه دمان تغير كلاياشا طرفن كمهر تشانك عيه صوبان لكتا شركة ده KMC جب الجبدي وحا هو قدومي عقراء وكيلة ده سومال لا أهنا قدومي عقر روسيا صغيرك وضني عبد الرحمن محمد عبد الله عبد الرحمن عرو قدوسي عوال مرناي متأسين صدح لقف هيوغو سرية ميت كستا ترتنضا او قيب سناشان قيبات دينا عاكالي وحا وتيجيغا بوشا تيفي ورئيس الله يا شي محمد حاشي او كانت كواتا قلي ترتن كفلم سمين دا وحانا هذا الذي سي كميدا وراكا قليانو قوال كسرار عاسمة ديسا عينبا انيغا حينانا وحا كميدا intaliyah qaybta bileeska ee gobolka sarar jamac ibraahim gudcado maanta shir jiraad ku qabtay afiiskiisa magaalada aynaba ayaa ka warbixiyay hawlgallo ciidamadu ay ka fuliyeen deegaanada u dhaxay gobolada sool iyo sarar intaliyah qaybta bileeska gobolka sarar ayaa sidoo kale soo bandhigay hubiyalada kale oo sheegay inay ka soo qab qabteen koox dabley ah oo ka qowleysatay jidka dheer ee u dhaxay gobolada sool iyo sarar isagoo intaliyuhu sheegay inay hawlgalladani qayb ka yihiin kuwa ciidamada dalku ku sugayaan amaanka dalka iyo waliba dadka gaadiidleyda ee badanaaba dhibaatooyinka lagu geysta deegaanadaasi qoryahan oo ah 4 qori oo ah 47 iyo mobilo fara badan kuwaas badan oo turiyo video iyo tooshas ay ka mid yihiin haddii taanu qabanay hadda waxa weeye waa dagaal maxmuud runtii waxa weeye hawlgallada ciidanka uu fuliyay si weyn oo guud iyo geesinimada ay ku gutay waxaana runtii aan weli ku daba jiraa baaqiyaadkii ka haray iyadoo dadkana ahaayeen dad in badan ama sanawaad badan hawsha ku jiray oo ay raanka iyo baarista iyo bulshada naga gacan siinaysayba aad iyo aad aan sugnay inay yihiin kuwa had iyo goraal dalkan geysta guulihii ugu dambeeyeyna aan ogaanay maaragtay bishan bilowgeedii aanu soo qabanay qaar ka mid ahaa kuwii hore runtii waxa weeye way xidhan yihiin waxaan runtii aad iyo aad maaragtay ugu hambalaynayaa ciidankii xiliidka ee gobolka iyo baaristiisa aadi la istaagiida iyo xoraanka iyo dhammaan qaybihiisa kala duwan iyo saraakiisha iyo ciidanka oo maaragtay dadaal badan sameeyey iyadoo mar walbana hormuudka ah in hogaaminta hawlgallada waxaan kaloo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka qaranka oo in badan laga siiyey gacan hadday tahay mid shidaal iyo hadday tahay mid ciidan gaar ahaan maaragtay talifkiisa og oo taliyahaaga iyo saraakiishiisa iyo ciidankuwa ay aad iyo aad nooga had iyo goor nooga gacan siiyaan hawlgallada nabadgelyada gobolka waxaana runtii maaragtay gaar ahaan waan kaloo siiya nasi gaara usii tusayaa bulshada gobolka oo iyaga laftigooda in badan kalis ka saaray sidii burcata loo soo afjari lahaa iminka hadda ilaahay maadi waa laga naqtay burcadii kuwa dhibanna waan ku daba jiraa waan la ognahay qab badan baan ku haynaa meelahay ku sugan yihiin iyo maaragtay daqdaqaaqoodaba hawshuna way sii socon doontaa ma aha mid intaa lagaga hadayo waxaan runtii uga digaynaa dadka hadda hungureynaya ama sidii falalkii hore kala doonaya inay dib ugu tallaabsadaan in ciidanku god kastay galaan ugu geli doono aanaan ka hadhi doonin aad iyo aad ayaanu runtii maaragtay dadaalada faraha badan way jiraan mobiladu qaar mobilo fara badan iyo hanti badan baa dadka laga qaaday qaar dhibaatooyin loo geystay way jiraan kolleyda baaristiidii iyo gabagabooyinkoodii iyo kitimiltii wixii la helay waxaa loo gudbinay hay-adaha sharciga loo gudbinay sida maaragtay xeeraanta iyo maxkamada iyagana waqti aan fogeyn baa dee maxkamadoodi si kastaba ha ahaatee maaha markii u horreysay ciidamada booliska gobolka sarar ay soo bandhigaan hubiyo waliba koox dableyo iyagu badanaaba dadka rakaabka ku dhibaadha jidka dheer ee u dhexeeya gobolada sool iyo sarar isku soo wada duuba xilligan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli ay dadka gaadiileyda iyo rakaabka u kala goosha magaalooyinka laascaanood iyo aynaba ay dhibaatooyin ba-an oo isugu jira dil dhac iyo kufsi ay kala kulmi jireen jidkaasi balse ilaa haatan xaaladda deegaankaasi lama saadaalin karo xarakada al-shabaab ayaa xadhigga ka jartay buundo cusub oo ay ka dhistay degmada afgooye waraa muurta ku saabsanna waxaa noo soo diray wariyahayaga waddanka soomaaliya siciid dhoore maamulka xarakada shabaab ee gobolka shabeelle hoose ayaa maanta waxay sheegeen in ay soo afjareen dhismihii ay ku sameynayeen buundada labaad ee dhex marta degmada afgooye
taas oo ahayd muddo hal sano ah ay burbursanayd gudoomiyaha shabeelaha hoose ee xarakada shabaab sheekh maxamed abu abdullah ayaa sheegay in ay dhismaha buundadan ay ka qayb qaateen ganacsatada iyo dadka ku dhaqan degmada afkooye sida inay marto waxaan u ogolaanay baabuurta buundada weyn inay marto baabuurta yararka iyo socodka ganacsiga ayaa ugu talagalnay buundadan iyo dadka ayaa ugu talagalnay buundadan inay insha Allah ta'ala ummada ay u qabato ilaahay subxaanahu wa ta'ala inna mid ka mid ah suldaanada gobolkaasi ayaa soo dhaweeyay dayactirka ay buundada lagu sameeyay oo wareeganayay beerta Cabdiraxmaan Jaamac Barra buundadii weyneed oo muqoyga xaggiisa ah dhibaato xoog lehna ay jirtay buundadan ay xirneeday maanta mahad ballaaran waxaan ujeedinaynaa islaamka ganacsatada xarakatu shabaab almujaahidiin oo gacan weyn ka geysatay iyo ganacsatadii ee shacabkii ayagoo isku duuban buundadani ayaa waxa ay ahayd mid halbowle u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka ee degmadaasi sii doore bulsha TV magaalada Muqdisho magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga ayaa maanta waxa gilgilay qarax ballaaran kaasoo geystay dhimashada dhaawac war amurta ku saabsan waxa noo soo diyaariyay Jaamac Cabdillaahi qarax weyn ayaa maanta ka dhacay dalkaasi Turkiga gaar ahaan magaalada Istanbul ee dalkaasi qaraxan oo sababay dhaawac 16 qof oo 15 ka mid ahaayeen askar ka tirsan ciidanka qaraxan ayaa waxa sababay bas lagu soo xiray waxyaabaha qarxa oo la soo dhigay meel u dhow saldhiga ciidan ee ku yaala caasimadda Istanbul meesha uu ka dhacay qaraxan ayaa waxa u dhowdahay xarunta xisbiga cadaaladda iyo horumarinta ee dalkaasi ka taliya ciidamada baaritaanada wada ayaa sheegay in qaraxan loo adeegsaday mooto lagu hagayay remoot mid ka mid ah dadkii aagaasi ka dhowaa ayaa wuxuu sheegay inay arkayeen bas nooc yaryar ah oo gubanaya kadibna istaagay kadibna waxaanu aragnay dhimashada iyo dhaawaca askarta doorashadii ka socotay waddanka Iran ayaa maanta soo gabagabowday iyadoo mucaaridka waddankaasina ay walaac ballaaran ka muujiyeen war amurta ku saabsanna waxaa noo soo diyaarisay wariye Naciima Bacluul waxa weli ka sii socda qaskii iyo qalalaasihii ka socday dowladda Siriya gaar ahaan magaalada Xamis ee dalkaasi Siriya waxa ilaa hadda sii socda duqeymaha aan loo aaba yeelaynin ee lagu hayo magaaladaasi Ximis waxa ilaa hadda laga soo guraya meedadka caruurta ee ku dhimatay duqeymahaasi caruurta ku dhimatay magaaladaasi Ximis ayaa gaaraysa 100 qof mid ka mid ah dadka dagaalka kula jira dawladda Bashar al-Assad ayaa sheegay in aan dawladdaasi aanay u naxariisanaynin dadweynaha qaramada midoobay ayaa sheegay in aanu Bashar al-Assad ku xadgudbay dadkiisa dawladda Suuriya ayaa wali wada duqeyntii ay ku haysay magaalada Ximis ee isla waddanka Suuriya war amurta ku saabsan waxa noo soo diyaarisay wariye Leila doorashadii dalkaasi Iran ayaa maanta la soo gabagabeeyay doorashadan ayaa waxaa ka qayb galayay musharrixiin tiro badan oo u dhashay dalkaasi Iran doorashadan ayaa waxaa laga cabsii qabay tiro badnaanta musharrixiinta ka qayb galaya doorashadan musharrixiinta ka qayb galaya ayaa lagu qiyaasay 14 milyan oo musharrax sanaaduqda codbixinta ayaa la bilaabayaa maalinta Jimcaha ah ee soo socota wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iran Maxamed Najad ayaa sheegay inay xad dhaaf tahay musharrixiinta ka qayb galaya doorashadan waxaanu sheegay inay doorashadani ka duwan tahay doorashooyinkii hore uga dhici jiray dalkaasi Iran doorashadii madaxweynaha dalkaasi Iran oo sababtay mudaharaadyo ballaaran oo ka dhacay dalkaasi Iran doorashooyinkii hore daawadayaalinta waxaa noo war waxay dalka gudihiisa dibadii sababeen kan caawayd in hayno weyn ka soo gudbinay muqbaahiyaha xorta ee bulsha TV daawadayaal tan iyo kun dambe waan igu Cabdishakuur Hayba iyo akhyaartii kala qayb qaatay waxa naga tagayna assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh